بسم الله الرحمن الرحيم سودو هذا الأمان أرتدي القيمة هي وقاية له هل كان يواصلها أكاديمي هو يجي برشة أقانط يعرف هذا سيدان هوري الشقي وحنسوق بيا مقاله أنا سلي هي برشة وحبذا أي مركز كبدلي دولا مقال كان أنا وحكم دي هي مقالة ضد حناها مادة كيمستري فصل كفام فوركا وأنا أدي ريها بكونسبت ولا أما فهم مركز كل سنة أنا جو أنا أديك سنين بوجا أما منهج كان أديك سنين أو أنا مركز أكل قادين كليا كونسبت أهان أما فهم أهان مركز قفك وسين دون. سو هري واحد وقصة هذاني أما أن صار شيءني وكهوري يصير مقال كان إلى يو أفر قيود قيب تكوبات وكل واحد قصة هذاني هيدروكربون وهان هيدروكربون وحيابك صافا وحياب الله استعماله ميله مركز لجهره يو قيبه الله كل قيبه يعني قصة هذاني مقال كلامات وكل واحد قصة شيءني الكينك وحمركز ليه هذا واحد كحجي الكايل جروب سيدو كله waxaan soo qaadanay ama qaybtii ugu dambeysay ama muqaalkii afaraadna waxaan markaas ku soo qaadanay wax liiraado nomenclature of alkenes alkenka hadii markaas aan ku sameeyno marka horlaa guud waxaan soo sheegnay qaybtan horta waxaan ku qaadan doonaa wax liiraado nomenclature ay markaas ku qaadan doona yaani nomenclature ku waxaan u kala qaaday laba qaybood ama erayga nomenclature horta asal ahaan waxaan dhahray waa is the naming way wa magacaabida of hydrocarbon in la magacaabo hydrocarbon ka ayaa waxaan dhahnay waxa loo yaqaan nomenclature so marka nomenclature ka ama magacaabida hydrocarbon ka hydrocarbon iska si guud ahaan waliba alkane iska waxa loo qaybin kara alkane ka waxa loo qaybinaa marka la magacaabo ama loo magacaabi kara laba qaab hab loo yaqaan common system iyo hab kale oo markaas loo yaqaan IUPAC common ka yanka soo hadalnay ama habka guud ee markaasii loo magacaabo commonka magac kale loo yaqaan sidaan soo sheegnay waxa la yiraahdaa trivial system trivial ee markaas loo yaqaan marka la joogo commonka oo waliba alkinka oo markaasii ah hydrocarbonka hal dabarlaha ah ee waxaan soo sheegnay in yaani waxa waa la isticmaalo commonka saddex xaraf oo waxay kala ahaayeen iso ee sidoo kale sec waxa waa iso waxa la isticmaalaa saddex xaraf dhe waa maxay n iso iyo sidoo kale waxa la isticmaalaa neo n small oo markaas u taagan normal iyo sidoo kale waxa la yiraahdo iso am i oo markaas loo soo gaabiyo iso laga soo gaabiyay iyo sidoo kale n capital oo laga soo gaabiyay neo laga soo gaabiyay marka afartan xaraf oo waxa la isticmaalaa ama la kala isticmaalaa marka ay markaasii tusaale normal oo kale waxa la isticmaalaa marka straight u yahay tusaale silsilada markay tahay silsila toosan tusaale CH3 CH2 CH2 CH3 tan oo kale waxaan leenahay meth if pro but butane ayaa marka la yiraahdaa butane sidoo kale waxaan dhihi karnaa n ama normal butane ayaa markaas aan dhihi karnaa tan waxa way waa normal marka la isticmaalayo iso ama i small waxa la isticmaalaa sidaan soo sheegnay waa marka maxay kaarboonka labaad uu ku dhego hal methyl uu ku dhego tusaale markaas hadii aan soo qaadano CH3 CH oo ku dhegan CH3 CH2 CH3 hadda kaarboonka labaad dhankan markii aan ka tirano kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl ayaa ku dhegan sidaas daraadeed waxaan isticmaalaynaa iso kadibna waxaan gadaalka keenaynaa inta kaarboon uu yahay 1, 2, 3, 4 shan waa bentane way iso bentane ayuu markaas u noqonaa yani kaarboonka labaad markuu ku dhego way wax la yiraahdo maxay methyl ama laakiin neo waxaan sheegnay waxa la isticmaalaa marka kaarboonka labaad waxa waaye kaarboonka labaad ayaa waxaa ku dhegaya maxay labo methyl ayaa markaas ku dhegaysa tusaale haddii markaas aan soo qaadano CH3 CH2 CH2 CH3 okay CH3 intana CH3 hadda dhankan aan kasoo tirinayna kaarboonka CH3 intana CH3 inta hadii aan kasoo tirano waxa waaye 1, 2 aan sii socono kaarboonka wuxuu noqonaa waa 3, 4, 5 soo marka kaarboonka labaad waxaa ku dhegay labo methyl ayaa markaas ku dhegtay maadaama labo methyl kaarboonka labaad uu ku dhegay waxaan leenahay neo ayaan isticmaalaynaa oo n capital ah kadibna waxaan keenaynaa inta kaarboon uu yahay hadda 6 waa straight way 7 iyo 8 neo wuxuu noqonaa
waa octane habkan waxa loo yaqaan waa common name way waa hab markaas ay ku tulmareenay mahay magacaabinta guud ee markaas alkaneska habka labaad ee magacaabinta waxa markaas loo yaqaan waa iubac marka qaybtan iubac ayaa markaas kaga hadlayna qaybtii hore waxay ahayd wax liiraada maxay common name ka iyo markaas aan kaga hadlayna oo hadda si markaas hordhac guud aan markaas kaga bixinay soo marka iubac waa qaybta ugu muhiimsan way waxa xusid mudan in hadii qaybtan aad fahanto oo iubac alkane hadii aad fahanto waad fahmaysaa sida iubac ama qaabka loogu magacaabo alkaneka alkyne iyo sidoo kale aromatica soo marka waxaan fahmaynaa ama aan kaga dhigaynaa muuqaalkan markaas hab markaas aad u fudud soo marka waxaan leenahay nomenclature of alkanes waa magacaabida hydrocarbonada hal dabarlayaasha ah ayaan qaybtan kaga hadlaynaa waliba method labaad ama habka labaad oo isagu ah maxay iubac habkaas markaas la yidhaahdo asal ahaan ereyga iubac waxaa laga soo gaabiyey ilaa iyo shan erey ayda oo kale waxaa laga soo gaabiyey waa international yuuda oo kale waxaa laga soo gaabiyey waa union pda oo kale waxaa laga soo gaabiyey waa pure eeda oo kale waxaa laga soo gaabiyey waa apply inta marka an ayaa markaas lagu daraa cdan waxaa laga soo gaabiyey waa chemistry soo marka waa muhiim ereyga iubac waxaa laga soo gaabiyey in markaas aad wax badan aad ka fahanto ida waxaa laga soo gaabiyey waa international yuuda waa union pda waa pure eeda waa applied cdan waxa waaye waa chemistry soo marka habka waxaa la yidhahdaa habka caalamiga ah markaasi loo magacaabo hydrocarboniska marka habkan oo iubac sababta loogu bixiyey waxay tahay ururkan caalamiga ah ee ka hadla ama in badan diiradda saara cilmiga chemistry-ga labadiisa qaybood ee biurka iyo applied-ka ah ayaa waxay soo saareen 1988 waxay soo saareen habkan oo markaasi magacaabidda ah ee iubac la dhaho ilaan iubac ama common system-ka oo 1988 ka hor la isticmaali jiray isaga wuxuu ahaa limited ayuu ahaa mid xadidan uu ahaa haddii carbonka labaad hal methyl uu ku dhego iyo carbonka labaad labo methyl hadduu ku dhego iyo haddii straight uu yahay keliya ayaa markaasi la magacaabi jiray laakiin 1988 wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay hanaanka la yaqaano iubac system soo marka iubac system-ka wuxuu leeyahay ilaa iyo dhowr qodob ayuu markaasi leeyahay qodobadiisii haddii markaasi aan soo koobo qodobka koowaad oo kale wuxuu leeyahay determine waxaad kala socdaa barantigen iyo sidegen waxaad kala socdaa barantigen iyo sidegen marka hore kala soc anay maxaa baranti ah maxaa side ah marka hore kala soc determine ayaad leedahay waxaad kala socdaa baranti iyo sideka kala soc maxaa side noqonayo maxaa baranti noqonayo marka hore kala soc qodobka labaad oo ka mid ah qodobada markaasi iubac ama qodobkan magacan ama qaabkan uu sheegayo wuxuu leeyahay waxaad samaysaa maxay name waxaad magacowdaa sideka magacow yacni sidegenka ayaa markaasi loola jeedaa way sidegenka magacow adigoo with la magacaabaya maxay number of carbonka ama tirada carbonka uu attajet ku dhegan yahay magacow kana soo tirinayo maxay qodobka kale waxaa leenahay number waxaad ka soo tirisaa the closest end meesha uu u dhow yahay the closest end meeshuu u dhow yahay dhammaadka meeshuu u dhow yahay markaasi ka soo tiray ayuu markaasi ku yiri sidoo kale qodobadiisa waxaa ka mid ah maxay alphabetically isticmaal alphabetically ahaan isticmaal yacni waxa waaye xarfaha tusaale mif iyo if alphabetically ahaan a b c d e qaabkaas markaas ku isticmaal sidoo kale qodobadiisa waxaa ka mid ah haddii labo markaasi hydrocarbon oo maxay labo carbon ama labo alkyl ama labo substituent ee ama labo branch hadday isku mid yihiin labo hadday noqdaan waxaad isticmaashaa dye isticmaal haddii yacni labo substituent haddii ay yihiin oo sim ah labo substituent oo sim ah haddii ay yihiin dye isticmaal sidoo kale saddex haddii ay yihiin waxaad isticmaashaa try afar haddii ay yihiin waxaad isticmaashaa tetra haddii shan ay yihiin waxaad isticmaashaa shan waxaad isticmaashaa maxay benta hexa sidaas oo kale u isticmaal
waxa xusid mudan qodobka kale waa soo kooba qodobka kale between numbers laba tiro dhaxdoodi waxaan isticmaaleynaa between numbers waxaan isticmaaleynaa comma laba tiro markaan qoreyno waxaan isticmaaleynaa comma hay between between number and word and word array iyo sidoo kale tiro waxaan isticmaaleynaa hyphen arki doona ama dash ayaan isticmaali doona space ma jiro no space yani wax space ma jiro marka words ahaan markaas loo sheegay hadda tusaale waxaan sheegaynaa ama aan halkan ku qoranayna hab markaasi ama aan sheegno CH3 CH inta waxa ku xiran CH3 okay CH2 CH inta waxa kaga dhigan CH3 inta waxa kaga dhigan CH2 CH3 so waxaan fiirinaynaa marka qodobka koowaad wuxuu leeyahay waxaad kala socdaa marka hore baaranti jeen iyo saajeen haddii baarantiga waa naqaana oo intaan oo dhan intaan waxay yihiin waa baaranti jeen way qaybta waa baaranti way ama laakiin inta waxa way waa saajid intana waa saajid saajid jeen ee markaas la yiraahdo qaybta waa qaybta oo silsiladda toosan ah waa baaranti way halka qaybta markaas silsiladda qaloocan ay tahay baxay ee saajid oo ay markaas iyadu ay tahay sida daraadeed marka qaybtan marka inu joogno waxaan isticmaaleynaa maxay ama qodob kale baad ayaan u sii gudbeynaa waxaad magacaabaysaa saajinka ayaad marka hore sheegaysaa adiga oo kasoo tirinaayo meeshu u dhow yahay tusaale haddii saajinka ugu dhow hadda kan waa sababtoo ah haddii inta aan ka tirano kow labo kaarboonka labaad ayuu saajinka ugu dhow uu markaas ku dhegan yahay haddii dhankan aan kasoo tiranana kow labo saddex wuxuu noqonaa kaarboonka saddexaad sida daraadeed marka waxaan ka tirinaynaa dhankan ayaan ka tirinaynaa kow labo saddex afar shan leh yacni hal dhinac leh in laga tiriyo ayaa markaas muhiim ah soo marka kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl soo marka waxaan leenahay kaarboonka afaraadna waxaa ku dhegan methyl kale ayaa ku dhegan waxaan leenahay two kale maxaa la yidhi laba tiro yani waxa waaye tirooyinka marka loo yani waxa waaye laba tiro marka la qorayo waxaa la isticmaalaa comma iyo markaas la isticmaalaa haye number iyo wordna waxaa la isticmaalaa hyphen soo marka two comma four ama aan dhaho meeshaan waa comma four way sababtoo ah kaarboonka afaraad ayuu methylka kale ku dhegay marka waxa ku dhegan waa methyl way methyl maadaama laba methyl ay yihiin waxaan isticmaaleynaa laba oo same ah marka maadaama ay yihiin waxaan isticmaaleynaa di ayaan isticmaaleynaa two comma four di methyl meeqa kaarb meeqa saytinka meeqa way marka waa lix kow labo saddex afar shan leh soo marka waxaan leenahay hexane ayaa markaasi aan leenahay hexane two comma four di methyl hexane ayaa markaasi aan leenahay soo marka examplska waa markaasi badinaynaa example kale ayaan markaasi qaadanaynaa oo markaasi isagana muhiimadiisa markaasi leh waan markaasi badin doonaa si fiican markaasi inaad ila socon doontid oo aad muuqaalka dhamaysan doontid waa markaasi aan rajaynaa example two oo kale example two example two waxaan leenahay name waxaad magacowdaa name the flowing waxaad magacowdaa the flowing alkane hydrocarbonka ama alkaneka soo socda magacaw tusaale CH3 CH inta waxaa kaga dhegan bromo waxaad ogaataa saajin waxaa noqon kara keliya laba shay oo kale ah alkyl group iyo sidoo kale halogenes halogeneska markaan ka hadlayno waa halogenesku waa curiyayaal markaasi shan ah waaye waxay kala yihiin waa fluorin waa chlorine waa iodine waxa waaye waa bromine iyo sidoo kale waa astatin inta badan afartan ayaa markaasi la adeegsadaa soo marka alphabetically yani saajin ayaga ayaa markaasi noqon kara sii soc marka kaarboonka kale waxaa ku dhegay isana bromine okay c inta waxaa kaga dhegay tusaale methyl dhankana waxaa kaga dhegay tusaale ethyl ethyl ayaa markaasi kaga dhegay sii soco ch inta waxaa kaga dhegay methyl kale okay ch inta waxaa kaga dhegay ethyl kale okay CH2 leh CH2 inta CH3 okay sii soco inta waxaa kaga dhegay tusaale dhankana waxaa kaga dhegay chloro oo kale intana waxaan leenahay inta ku ekay so marka ayu bag ahaan ayaan markaas u magacaabaynaa habka loo yaqaano ayu bag ilan looma magacaabi karo common ahaan looma magacaabi karo sida daraadeed marka ama aan ku darno meeshan
meeshan aan ku darno hadda carbonkan oo kale waxaan ku dhejinaynaa flooro oo kale ayaan markaas ku dhejinaynaa inta waxaan leenahay CH2 CH3 ayaan markaas leenahay so meeshan waan eegaynaa marka hadii markaasi aan eegno horta marka hore waxaad kala socdaa barantin chain iyo side chain hadda barantiga iyo sideka wuu kala yahay hadda sideka oo kale ayaan calaamadeynaa inta waa ama sideka waa kaasa qaybta geeska markaas taala kor iyo hoos iyo markaas aan u kala yaraa hadii markaasi dhankan aan ka soo tirano 1, 2, 3 carbonka saddexaad ayaa uu side chain-ka markaas ugu yar uu ku dhow yahay ama laakiin dhanka hadii aan ka tirano carbonka labaad ayuu noqonaa soo marka dhankan ayaa markaas u tirineynaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ayuu markaas u noqonaa 10 carbon ayaa side chain ah ama parent chain ah soo marka side-ka waxaa ii yaalo 1 bromo B ayaa markaas meeshan ii taalo sidoo kale ama bid ah waxaa kaloo ii yaalo ethyl E ayaa markaas meesha ii yaalo ethyl waa kana methyl ayaa sidoo kale ii yaalo meesha oo M ah sidoo kale chloro ayaa markaas ii yaalo oo C ah iyo fluoro oo F ah ayagii markaan magacaabaya marka sideka alphabetically ahaan ama xarfahaas ayaan markaasi aan fiirinaa soo marka xarafka ugu horeeya sida ka muuqato waa B A B C D E qaabkaas aan ku wadeynaa soo marka xarafka koowaad waa P ama BY B means bromo way bromo waxay ku dhegan tahay kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad soo marka waxaan leenahay 2.3 dash ayaan markaasi leeyahay maadaama xaraf aan qori rabo labo waaye maadaama labo ay yihiin waxaan leeyahay day waxa ku dhigan waa bromo day bromo ayaan markaas leeyahay dash ayaan markaas aan leeyahay a b c ayaa ku xigto c way ii taala oo chloro ayaa markaas meesha ii taala chloro waxay ku dhigan tahay waa kaarboonka toddobaad soo marka chloro kaarboonka toddobaad ay ku dhigan tahay waxaan leeyahay 7 kaarboon kale oo chloro uu ku dhigan yahay ma jiro waxaan leeyahay 7 chloro ayaan markaas leeyahay a b c d E ayaa markaas jiro haddii waxa B waa ka baxay C waa ka baxay E ayaa markaas meesha yaalla E koo wuxuu ku dhigan yahay kaarboonka afaraad ethyl kaarboonka afaraad uu ku dhigan yahay kaarboonka lixaadna uu ku dhigan yahay soo marka waxaan leeyahay 4.6 di labo ethyl way di ethyl okay M waa marka E waa ka baxay dhe A B C D E waxaa ku xigo F ayaa ku xigto F minus fluoro way soo marka fluoro waxay ku dhigan tahay kaarboonka sideedaad soo marka waxaan leeyahay dash 8 fluoro ayaan markaas leeyahay 8 fluoro dash de F na waa ka baxay waxaa ii haray M oo aan ula jeedo methyl methyl waxay ku dhigan tahay 1 kaarboonka afaraad iyo kaarboonka shanaad way ku dhigan tahay soo marka waxaan leeyahay 4.5 aan ku qoro 4.5 di methyl hadda magacaabinta oo waan ka baxay qaybta maxay side chain-ka kadibna barantiga ayaa markaas tirinaa barantiga inta carbon ii taalo waa 10 way sida daraadeed waxaan leenahay decane waxaan leenahay 2.3 di bromo bromo ayaa ka bilaaba marka hore sababtoo ah xarafka ugu horeeya iyada way soo marka 2.3 kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad bromo ayaa ku dhigan maadaama labo ay yihiin di aan isticmaalaa B waxaa ku xigo C ayaa markaas ku xigta C-na waxaa waaye chloro ayaa markaas ii taagan chloro kaarboonka toddobaad keliya ayaa markaas ku dhigan tahay sidaa daraaddeed waxaan leeyahay 7 chloro C waxaa ku xigay E ayaa ku xigto E way ii taala oo waa ethyl way ethyl waxay ku dhigan tahay kaarboonka afaraad iyo kaarboonka lixaad 4.6 laba ethyl way di ethyl ayaa markaas leeyahay E waxaa ku xigo F ayaa markaas ku sii xigto oo fluoro markaas ku taagan fluoro waxay ku dhagan tahay kaarboonka sideedaad 8 fluoro ayaa markaas leeyahay kadibna M ayaa markaas ugu dambeysa oo methyl ah methylna waxay ku dhagan tahay 1 kaarboonka markaas afaraad way ku dhagan tahay oo waa tan ah sidoo kale waxay ku dhagan tahay waxay kaarboonka shanaad methyl waa markaas ku dhagan yahay sidaa daraaddeed 4.5 di methyl decane ayuu markaas noqonaa soo marka example-ka labaad qaabkan ayaa markaas loogu shaqeynaa waxaan filayaa in wax badan markaas laga fahmay example-kan example kale ayaa markaas aan keenaynaa oo example 3 ah oo isaguna markaas aynu badin doono okay example-kan waxaan filayaa in wax badan markaas isagana laga fahmi doono waa yahay aan eegno example 3
example 3 waxaan leedahay CH inta waxaan kaga dhigineynaa CH3 CH inta waxaan kaga dhigineynaa CH3 okay C inta waxaan kaga dhigineynaa bromo inta waxaan kaga dhigineynaa CH2 CH3 inta waxaan leenahay C inta waxaan kaga dhigineynaa CL inta waxaan kaga dhigineynaa CL okay C inta waxaan kaga dhigineynaa bromo inta waxaan kaga dhigineynaa maxay CH3 okay C soco CH inta waxaan kaga dhigineynaa CH2 CH3 okay CH inta waxaan kaga dhigineynaa ama carbonka waxaan ku dhigineynaa CH3 okay aan si socono CH inta waxaan kaga dhigineynaa BR bravo CH inta waxaan kaga dhigineynaa fluoro intana ugu dambeyn aan ku soo qatanno CH3 soo markaanu meeshan joogno hadda example-kan ayaan rabnaa in markaasi aan magacaabno si aan u magacaabno marka waxaan ka tirinaynaa kaarboonka markaasi uu u dhow yahay saajiinka hadda kaarboonka koowaad waa in uu ahaada maxay mid yani sidaas u dhamaystira waa inuu ahaada sidaa daraaddeed halkan ayaan ka soo tirinaynaa oo kow labo saddex afar shan lix toddoba siddeed sagaal toban okay toban ayuu isaguna uu noqday waxaan eegaynaa marka side barantiga waa naqaanaa sidekana waa naqaanaa barantiga kow waxaa noo yaalla waa bromo b way noo taallaa a b c c way noo taallaa sidoo kale kaloro ayaa markaasi noo taallo a b c d e way noo taallaa oo ethyl ayaa markaasi meesha noo taallo a b c d e fna way noo taallaa f g h i j k l m way noo taallaa sidoo kale intaas waxaan ahayn ma filay in meesha markaasi ay saaran yihiin soo marka alphabetically ahaan ayaan markaasi u magacaabaynaa oo solution ama magacaabidda waxaan leenahay dhankaasaan kasoo bilaabaynaa kow waxaan ka bilaabaynaa b oo markaasi bromo ah bromo waxay ku dhegan tahay kow kaarboonka saddexaad kaarboonka saddexaad way ku dhegan tahay sidoo kale bromo sii soco waxay kaloo ku dhegan tahay kaarboonka lixaad okay sii soco bromo sidoo kale waxay ku dhegan tahay kaarboonka markaasi sideedaad soo marka saddex waaye waxaan isticmaalaynaa tri bromo tri bromo ayaan markaasi leenahay okay b waa ka baxday hadda waxaa noo dhiman c c waxa waaye waa kaloro oo dhankaasaan kasoo bilaabaynaa waxaan leenahay kow labo saddex afar shan lix toddoba hadda toddoba ayaa kaloro markaasi ay ku dhegan tahay soo marka waxaan leenahay waa seven okay kaloro isla seven kale seven comma seven yani laba kaloro ayaa markaasi ku dhegan haddii markaasi aan eegno yani kaarboonka toddobaad laba kaloro ayaa ku dhegan qaabkan ayaa markaasi loo qoraa marka kaloro uu yahay okay seven comma seven maadaama laba kaloro ay yihiin waxaan leenahay dai kaloro dai kaloro ayaan markaasi leenahay dash leh okay a b c waa ka baxnay d e ayaa markaasi ku xigta oo markaasi ethyl ah soo marka koowaad labaad saddex afar shan lix toddoba sideed hadda kaarboonka sideedaad ethyl wuu ku dhegan yahay oo waa kana waxaan leenahay maxay eight comma okay kaarboon kale uu ku dhegan yahay ethyl o meeshan waxaan ka tagay kaarboonka shanaad wuu ku dhegan yahay soo marka waxaan leenahay five comma eight ayaan markaasi leenahay aan eegno five comma eight ayaa markaasi leenahay waxa waaye ethyl kale meesha ma yaallo sidaas daraaddeed waxaan leenahay dai ethyl ayaa markaasi leenahay ine waa ka baxnay waxay inoo haray f f waxay ku dhegan tahay kow kaarboonka labaad dhankaas aan kasoo tirinaynaa ilan two ayaan markaasi leenahay f kaarboon kale ay ku dhegan tahay haddee faloro kaarboonkan kaarboon kale meeshan kama arko sidaa daraaddeed marka two maadaama hal keliya uu yahay isaga ayaan toos u magacaaba oo waxaan leeyahay faloro fna waa ka baxay waxaa ii haray methyl wuxuu ku dhegan yahay dhankan haddii aan ka tiriyo wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka afaraad uu ku dhegan yahay sii soco wuxuu kaloo ku dhegan yahay sii soco kaarboonka lixaad okay sii soco wuxuu kaloo ku dhegan yahay kaarboonka sagaalaad iyo kaarboonka tobanaad sagaalna wuu ku dhegan yahay tobanna wuu ku dhegan yahay maadaama afar ay yihiin labo daayaan isticmaalaynaa saddex traayaan isticmaalaynaa afarna waxaan isticmaalaynaa tetra waxaan leenahay tetra
waxa dhigan ama waxa aan ka hadlayno ee afarta maxa way waa methyl waa methyl kadibna waxaan gadaalka keenayna maxay cyclic waa toban ama barantiga leh oo toban oo markaasi ah decay qaabkan ayaa markaasi loo magacaabaa ilaan bromo alphabetically ahaan waan u hubinay bromo madama xarafka koowaad ay tahay kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka lixaad iyo kaarboonka siddeedaad bay ku dhagan tahay 3.6.8 tri-bromo madama saddex yihiin tri ayaan isticmaalnay okay c ayaa ku xigta oo chloro ah soo marka chloro waxay ku dhagan tahay kaarboonka toddobaad ay labada dhinac kaga dhagan tahay 7.7 dichloro ayaa la yidhahdaa waxaa ku xigta kadibna ethyl ayaa markaas ku xigto ethyl waxay ku dhagan tahay 1 kaarboonka shanaad sidoo kale waxay ku dhagan tahay kaarboonka siddeedaad sidaa daraaddeed waxaan dhahnay 5.8 diethyl waa ka baxnay kadibna f ayaa markaas ku xigto f waxay ku dhagan tahay keliya kaarboonka labaad waxaan dhahnay 2 fluoro kadibna waxaan aadnay methyl oo m ah methyl waxay ku dhagan tahay kaarboonka afaraad sidoo kale kaarboonka lixaad kaarboonka sagaalaad iyo kaarboonka tobanaad afaraad lixaad sagaalaad iyo tobanaad maadaama afar ay yihiin tetra methyl ayaan markaasi dhahnay decayn waa markaasi aan u dambaysanay soo marka qaabkan ayaa markaasi loo magacaabaa waxaa xusid mudan in side chain keliya ama branch keliya ay noqon karaan laba shay oo markaasi kale ah wax la yidhaahdo alkyl group iyo sidoo kale waxaa noqon kara maxay halogenes oo markaasi ayaga aan wax badan markaasi ka soo hadalnay markana qaab kale way ku imaan kartaa oo waxaa lagu dhihi karaa draw ayaa markaas lagu dhihi karaa waxaa leeyahay example 4 waxaa leeyahay yacni waxa waaye draw ayaa markaas lagu dhahay draw waxaad sabirtaa 2 ethyl ABCDE 3.7 di fluoro okay di fluoro 2.7 5 tri methyl nonene tan sabir aan lahayn yani magacii ayaa markaasi lagu sheegay oo waxaa lagu dhahay markaasi qaab dhismeed ahaan yani nomenclature ka lagu sheegay waxaa lagu dhahay maxay sabir waxa uu yahay sabir ayaa markaa la yidhi soo marka waxaan ka hadlayna waa nonane waaye waa sagaal waaye nonane marka sagaal kaarboon ayaan sabiranaynaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sagaal kaarboon ayaan sabiranaynaa so carboniska ayaa markaas tirinaynaa ethyl oo kale labada dhinacba meesha halka aan rabno ayaan markaas ka tirin karnaa soo marka dhankaas oo kale hadii markaas ama dhanka aan ka tirino oo qaabkan ayaa markaas aan u magacaabeynaa ethyl oo kale wuxuu ku dhagan yahay tusaale kaarboonka labaad waxaa ku dhagan ethyl soo marka dhankan aan u tirinaynaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kaarboonka labaad waxaa ku dhagan ethyl soo marka waxaan leenahay CA2, CA3. Okay, sii soco kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka toddobaadba waxaa ku dhagan waxa la yidhaahdo fluoro. Soo marka kaarboonka saddexaad waxaan ku dhajinaynaa fluoro, kaarboonka toddobaadna waxaan ku dhajinaynaa maxay fluoro. Okay, kaarboonka waxa waaye labaad waxaa ku dhagan sidoo kale maxay kaarboonka labaad waxaa ku dhagan maxay methyl CH3. Okay, kaarboonka toddobaadna waxaa ku dhagan sidoo kale methyl CH3 kaarboonka shanaadna waxaa ku dhagan methyl kaarboonka shanaad waa kana waa methyl CH3 soo marka kaarboon walbo labada dhinac ay wax kaga dhagan yihiin wax hydrogen ah malahan kaarboonka ugu horeeya iyo kaarboonka ugu dambeeyo mar walba waxay leeyihiin saddex ayaa markaasi la siinaa saddex C kaarboonka oo markaas labada dabar leh wax hydrogen malahan kan halka dabar leh keliya wuxuu leeyahay hal hydrogen kan aan wax dabarka ah ama waxaan ku dhigsanayn wuxuu leeyahay laba hydrogen kan oo kale hal waaye wuxuu leeyahay hal hydrogen kan oo kale waxba kuma dhigana wuxuu leeyahay laba hydrogen kan labada dhinacba waxba kaga dhigana wax hydrogen uu leeyahay ma jirto waa labada dabar ayaa dhinacda kaga baxday kanna waxba kuma dhigana oo waxaan siinaynaa laba hydrogen soo marka driving la sameynayo qaabkan ayaa markaasi loo sabiraa oo example-kan ayaa markaasi inoo caddaynayo soo marka qaybtan waa alkane way sababtoo ah meesha waxa u dhexeeya waa hal dabar way waxaan filayaa in muuqaalkan wax badan laga fahmay oo si fiican loo fahmay markaas rajeynaa inta aynu ku soo gabagabaynaa muuqaalkan intaan ku kulmi doonaa muuqaalkan muuqaal lamid ah waxaan idinkaga tegayaa sida nabadiino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.